السلام عليكم kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay cashirkii ugu dambeeyay ee Microsoft Word aan kaga hadli doonaa ka oo ku saabsan shortcuts ama waxyaabaha la soo gaabiyo oo loo adeegsado Microsoft Word-ka ugu horeeya control C macnaheedu waxa waaye qoraal ayaa dooratay tusaale ahaan qoraalka inaad copy gareysaa rabtaa control C ayaa leedahay waa kana control C markaad aadid oo dhanka keyboard-ka control X macnaheeduna waxay ka dhigan tahay cut move camal inaad dhahdid hadda control X hadaan dhaho waa kaas oo cut gareynaya control V macnaheedu waxay ka dhigan tahay in uu soo baasti gareeyo hadda halkan hadaati cut ayaan soo dhahay baasti hadaan ku dhaho control X ka ayaa soo baasti gareysmayso control Z macnaheeduna waxa waaye wixii la tirtiray inuu dib u soo celiyo control Z hadda tusaalahan baasti meesha waxaan ku leeyahay control Z ayaan leeyahay macnaheedu sideedu hore ugu soo laabanaya control B waxay ka dhigan tahay bold macnaha farta ayaa bold ka dhigaysaa hadda farteedu waa bold laakiin hadda saan boldiga ka qaadmayo hadda bold ayaan ku soo celinaya farta inay bold noqoto macnaheedu bold waxa laga wadaa farta xoogaa inay waaweynaato tiq nooceeda doonta ha ahaatee midabka ee tahay inay tiq ku noqoto control E macnaheedu waxa waaye italic macnaheedu farta inay jijiif noqoto waaye saas oo kale hadda mujeedada wax walbana aan shortcut ku sameynayna halkan hore ayaa u soo baranay sida ila tahay halkan waa ka arki kartaa hadda control E hadaan dhaho waxaa ka arkaysaa kor inuu dhaqaaqayso mujeedaa control U waxa waa underline macnaha hoos inaad ka xariiqdid underline mujeedaa hoos oo ka xariiqma laakiin halkaas ma arkayno dhinaca madowga xoogaa si fiican u arkayna mujeedaa madowga fiiriya underline hoos oo ka xariiqaya marka control plus shift plus D intaas haddaa isla qabatid control ayaa leedahay shift ayaa kusii qabanaysaa D ayaad ku qabanaysaa double underline macnaheedu laba xariiqina hoos ka dhigi doonaa madowga bal noo door si aad u aragtid mujeedaa control plus shift plus D double underline ayuu sameeyey marka waa sida control plus shift plus W waxa waaye erey bis inuu underline ku sameeyo hadda inta noo door control plus shift plus W word macnaha hadda underline-kan double-ka markuu sameynay ilaa space ka xatir waa ku daray laakiin hadda inta space ku ka booday ereyada bis ayuu underline kugu sameeyay control plus shift plus K macnaheedu waxay ka dhigan tahay small capital macnaha capital oo small ah inuu ka dhigo control shift plus K mujeedaa farta way yaryar tahay laakiin capital waa sideeda hore noogu soo celin fiiri emta hadda hal mar aan ku tuso emta soo uma jeedid iyo eeda iyo alka marka waa sida waxaa taabanaya control plus ayaan dhahayaa shift plus mujeedaa waa tan super script allah macnaha jibaar camal in qoraalka looga dhigo halkaas qoraalka oo yaryariisa noqonaya dhinacaas oo kori doonaa marka waa sida control plus equal control ayaad qabanaysaa equal ayaa la qabanaysaa sub wuxuu noqon doonaa subscript control plus space bar macnaha space bar waxa la meesha oo space ka ah haddaad isla qabtid macnaheedu waxa waaye waxaa tirtirmi doona tusaale hadda aad tuso formatting fartan waa soo qurxiyay Soomaa marka hadda fiiriyan haddaan taabto fartii oo dhan ayaa waxay isku soo bedelaysaa bilaaw farti aan soo qurxiyay wixii dhan waa isbedeleen halkan hadda qurxin kale inuu ku celiyo noqonayo marka saas oo kale farti aad qurxisan waa istirtiraysaa control plus shift plus less than calaamadaas ah oo greater than less than greater than haddaad taabatid waxa waaye grow format size macnaha farta cabirkeeda ayaa saa'idaya marka hadda aan taabto oo jeeda farta cabirka wuu weynaaday soo yaray
calaamadda kasoo horjeesta oo less than ahna farta way yareynaysaa size-ka. sidoo kale control plus shift plus a waxa weeye all capital ka dhig waayo macnaha fartoo dhan ayaa capital noqonayso. sidoo kale control plus shift plus f halkan font waa ujeeda qurxinta farta nooc walba waxa aan saas camal waaye control shift plus f. soo mujeedi boxka dhanaa ku soo baxayo farta lagu qurxinayay. control e isla box kale waaye control e hadaa taabatid boxkana soo baxayo. marka control e center text macnaha farta waxaad dhigtaa qaybta dhexe. tusaale ahaan qoraalaad qoraysaa halkaas markaa qortid control e aad taabanay center ee tagay. marka control l na macnaha farta inay leftiga tagto. control r farta waxay tagaysaa hadaa taabatid right-ka. hadda waa ku tusayaa hoos noo soo deji waatana farta soomaa. control l ayaan taabtay leftiga aad, control r ayaan taabtay right-ka aad. marka waa sidaa halkan aa ujeedi control plus 1ka control plus 1 hadaa taabatid one line space ayaa u dhexeyn doona farta. hal mar farta waxaa geysaa left gain kadib hoos ugu soo deg. halkan marka fiirso space-ka u dhexeyn doono control plus 1 hal space. okay control plus 5 macnaheedu waxaa u dhexeyn doonto hal iyo bar line spacing-ka ayaa u dhexeyn doonto. okay control plus 5 mujida space-ka u dhexeeya labadan far. okay control plus 2 line ayaa u dhexeyn doonto hal iyo bar ma jirto laba line ayaa u dhexeyn doonto 2 ujeeda laba line ayaa u dhexeyso. okay control plus j justify control plus j macnaha mujida farta cadaalad u sameeya allah intana yasa u badan halkan midigi bidix bay u badan justify allah. tan waxa waa macnaheedu bidixay taagan tahay tan waa centerka tanna waa right-ka dhinaca midig tanna waa farta dhan waa isla simeysaa dhinacna ma u badanayso midig iyo bidix intaba ma u badanayso. marka justify. okay control plus n new document software waa control plus n hadaad taabto document cusub ayuu soo furayaa. control plus o open allah macnaha marka documenti kale aad soo kaci rabtid control plus o ayaa leedahay. waa kana waa iskeenayaa. sidoo kale control plus p4 pen printerka macnaha inaad daawacdo markaa rabtid la taabtaa. control plus w oo close gareynayaa haddaad taabto. sidoo kale control plus s waa quick save si degdeg inaad documentiga u save gareysid rabtaa oo hore ka laabtid laptopka ama computerka. sidoo kale control plus y repeat allah tusaale ahaan wixii dhaco inuu repeat sameeyo control plus y. okay waxaan sameynayaa fiiriya intaasaa qoray control plus y aan taabaya intii iisoo qoraa qoraalka in aniga mar labaad qoro ma aha. okay control plus f finding allah fiiriya control plus f finding. marka waxaa raadinaysa halkaasaa ku qoraysaa wixii doontaba ha noqdaan. saasoo kale waxaa doonta u qoray. marka hadda mujidaa wixii control ayaan qoray waa kana suurada wixii control ku jiro documentiga dhan ayuu soo calaamad gareeyay. marka wax qoraal badan meel ku qoran yahay wax ka dhex raadinaysidne sidaasoo kale ayaad u raadinayay. control plus h find and replace allah halkan ku taala find and replace hadaa caadi inta u tagi kartaa laakiin hadaa inaad soo kaabsatid control plus h ayaa leedahay. wax ayaad raadinaysaa tusaale ahaan control kana rabaa inaan documentiga ka dhex baaro oo badan yahay kadib asiga dhan inaan waxaa rabaa erey kale aan ku bedeshto control la taabana oo soo saaray markuu soo saaro hadda ayaan tusaale ahaan idin tusayaa
waa kana wuu soo saaray sooma controlkan waxaa ku bedeshaa camal qiis camal ku bedel waa kana hadda fiiriya replace all haddaan dhaho wuu isbedeli doonaa fiiriya dhag maxaa isbedelay all dhan we made 39 replacements okay waa aragtaa wixii control ahaa dhan wuxuu ku bedelay qiis ayuu ku bedelay soo celi okay control plus F2 print view inaad printerka intaadan print gareyn inaad previous waxyaaba hore inaad sii fiirisid tan control plus calaamadaas iyo control plus calaamadaas waxay la mid tahay calaamadii less than iyo greater than oo micnaha farta ayay weyneynayaan degrees wayna dhimayaan sizekeeda cabirkeeda control A waa taqaanaa cid walba yaqaano select all waaye control plus shift plus F waa wuxuu la mid yahay control D oo kale la mid yahay sidoo kale wuxuu la mid yahay control plus shift plus F waa isla iyadii oo soo laabatay waa isku mid labadooda marka mid aad doonto ka qaado sidoo kale control yani shift plus F3 change case allah meeshii desktopka ama keyboardka aad ka bedeli lahayd halkaas marka shift plus F3 hadda dhahdid case-ka ama farti nooci ahayd ay isbedelay tusaalahan hadda ana taanaan garaacuna sooma marka waxaan leeyahay shift plus F3 case-ki dhan isbedelay farta hadda fiiriya capital aan ku qoray control plus F3 farti small iga noqotay marka cashirkana maanta halkaas ayuu ku egyahay halkan waxaa ku soo idlaaday Microsoft Word marka waxaan bilaabi doonaa insha Allah cashiradeena ka hore ayay u sii socon doonaan oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalka